wacyigelinta bulshada ee ka hortaga cudurka COVID 19. Ha ku taaban gacmahaaga oo aan nadiif ahayn afkaaga, sankaaga iyo indhahaaga. Isku salaama, assalaamu calaykum, hana iska canqaadinina. Si joogto ah ugu farxalo saabuun iyo biyo ugu yaraan 20 ilaa 30 ilbiriqsi halkii mar. Kala durka 2 tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan wada hadlaysa, si lagu caawiyo wac nambarkan gaaban ee 3 4 3. Wacyigelintan waxaa ku soo gudbinaya xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland.